Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku eegaynaa 10 lacagood ee adduunka ugu daciifsan uguna qiimaha hooseeya dhanka qiimaha iyo sarifka. Innagoo adeegsanayna lacagta USD ama United States Dollar. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aad horey noola joogtayna, like, share iyo comment ha naga ilaawin. Kaalinta tobanaad waxaa ku jira Colombian peso. Halkii USD ama halkii dollar waxay u dhigantaa 3,915 lacagta Colombian. Koodhka lacagta Colombianka waxaa sumad u ah koob. Number 9 Cambodian Rial. Halkii dollar wuxuu la mid yahay 4,086 lacagta Cambodian. Sumadda lacagta Cambodian waxaa sumad iyo koodh u ah KHR. Number 8 Paraguayan Guarani. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 7,280 lacagta Paraguayan. Koodhka iyo sumadda lacagta Paraguayan waxaa loo soo gaabiyaa BYG. Kaalinta toddobaad Guinean franc. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 8,579 lacagta Guineanka. Sumadda lacagtaasi waxaa loo soo gaabiyaa GNF. Number 6 Uzbek Sam. Waa lacagta Uzbekistan. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 12,335 lacagta Uzbek Sam. Sumadda lacagtaasi waxaa loo soo gaabiyaa UZS. Number 5 Indonesian Rupiah. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 15,502 lacagta Indonesianka. Koodhka lacagta Indonesia waxaa loo soo gaabiyaa IDR. Number 4 Low ama Laotian Kip. Halka dollar ama hal USD wuxuu u dhigmaa 20,594 lacagta Leo ama Laotian Kip. Koodhka lacagtani waxaa weeye LAK. Number 3 Sierra Leone. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 22,579 lacagta Sierra Leone. Koodhka lacagtani waxaa weeye SLL. Number 2 kaalinta labaad Vietnamese Dong. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 24,469 lacagta Vietnamese Dong. Koodhka lacagta Vietnam waxaa loo soo gaabiyaa VND. Number 1 waxaa kaalinta koowaad dunida kaga jirta lacagta ugu daciifsan lacagta dalka Iran. Halkii dollar ama 1 USD wuxuu la mid noqonayaa lacagta Iran ahaan 514,000 oo lacagta Iranianka. Koodhka lacagta Iran waxaa loo soo gaabiyaa IRR. Lacagta dalka Iran inay noqoto midda dunida ugu liidata waxyaabo badan ayaa sababay. Waxaana ka mid ah dagaalkii u dhexeeyay Iraq iyo Iran. Taariikhdu markay ahayd 1980 ilaa 1988 ayaa kowka waxyaabaha sababay inay lacagta Iran ay dhulka tagto. Waxaa kaloo ka mid ah cunaqabatayn uu dalka Mareykanku ku soo rogay 2015 2015 markay ahayd.